الله الرحمن الرحيم داوديشا كنت حندران ميريا وحن لنا يا حبين يا مالين وناكسن دبان اخيارتينا عاوا وح برنامج غار اها انه كغه حلينا ارمها دينتا اسلامك يو خلافات كا قوسسكا سومااليد يو قوسسكا عالمك مسلمتا بكا حلينا ينين نندست ان وحن كغه حلينا نين امام اها شيخ امام اها او عانا او ودنكا ودنكا اوغندا اما ودنكا يوغندا عانكا اها ايا وح لا اقل غلي نين dadaasi ama arintaasi ayaa waxa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka si aad uga hadleen barnaamijkan waxa martigu ahaa barreelkaasi ku soo dhawdhaan mid markaa ama santa dhaana dhawahay een waxaan maranayaa uu la aqal galay dilo dhaw nin intu aroosay todobaadii ka baa waayay waxa weeyaan oo isbuucul casal ama shahrul casal dhamaystay ma loo maleeyn sa xal dhig rabka laakiin bal u wangal horta haa joogu baahay ayay dhacdo ugu baahay ya ay sadad in badan warbaahinta Soomaalida ee maartay caalamiga iyo kuwa maxalli ah iyo baraha bulshada laga hadalay arintan sheekh dalka Uganda caanka aha oo masajid imaamka aha ya wuxuu dabcan lagu meheriyay uma ishkaansanayay gabadh haye gabadhu ishkaansanay dabcan isaga reer kale u lahaa gabadha markuu ishkaansanay dabcan day inuu guursado rabay sheekhuna masajid weyn oo Uganda ku yaala garahan caasimada 100 km dhanka waqooyi kaga beegan sa oo ku yaala masajid wuxuu ku yaala xaafada dhaho Kanyambisi sa halkaas uu sheekhu imaamka ahaa oo khutbadaha masajidka khutbadaha jumcaha inuu ka akhrin jiray ee sokol maash waxa jira sheekhu la isagana masajidka imaam weynka ahaa sa laakiin isagu inta badan imaamiyada badan moqti imaamiyada waa ka mid senior weyn iyo junior oo ka leenay marka junior ga yar ba isaga ahaa sa shaakin sheekhu asagu gacanta ku hayay sheekhu marka asagu inta badan wuxuu ka akhrijay khutbooyinka jumcaha sa sheekhu marka gowr bushkan sanad halkan la wulaha sa gabadhii markii uu shukaansanay dabcan de markii hasaawihi la wadaago oo xogaa la sheekaysto muddo kadib gunaanad ku xumaanoon in la isla aqal galo saxadiyad oo ugu dambeyntii dadkii ay nool wadaagaan oo ay la maano noqdaan sax gabadha markii sheekhu uu shukaansan jiray magacyada waxa la dhigi jiray ee suwabaha ya la dhigi jiray suwabaha ah sax waa gabadha sheekhu shukaansan jiray sax suwabaha rubeka baa la dhigi jiray sax gabadha markii uu shukaansan jiray dabcan meherki ba dhacay meherki ba dhacay meherki dambe markuu dhaca gabadhii waan la soo galbiyo saa oo gurigeedii la keen saa wuxuu nimbu haylan wax sheekh shukaan sare ee la soo galbinay ma aan bar een ninka la soo galbiyay sheekha gabadhaan lagu galbiyay markan intayna u gudagay sheekhu markii hore wuxuu shukaan sanayay sheekhu ma ninka oo dumar soo ekeysiyay waa mise gabadh caadi ahayd horta sida aad warbaahinta aad ay qorayaan wuxuu sheekha leey meheriyay ee guriga lagu geeyay nin buu ahaa saaxiib naag iska dhigay saaxiib oo sida dumarkii u labisnaa laakiin sheekhu waxa la sheegay qofku uu u maleeyay inuu ahaa gabadhaasi suwaabaha Rubeka la dhaw ee uu shukaansanay saaxiib laba makala cad markaa saaxiib in wuxuu sheekhu shukaansanay ay gabadh caadi ahayd oo arintan loo hoos galiyay iyo in waxa uu shukaansanay suwaabaha dhaab uu ninkan ahaa makala cad saaxiib ninka hadda sheekha naag ahaanta lagu meheriyay waxa la dhahaa Rijad saa Rijad markaa dabcan markii la meheriyay waa loo soo galbiyay waa sheekha guriga waa loo keenay saa guriga magala ganada laba ruux oo nin iyo naaga oo isguursayde waa in maartay hawli guriga la galay hadii aad saa lagu waanina haye oo yiri naag ahaan buu iska dhigay wuxuu caadan qaba markii habeenkii guriga la tagay amarkii la tagay ayuu dhahay fasax baan ah saa taninkii in caalim oo sheekho diin islaam ka garanayo hawli aad ii banaan korba uga baxay saa arinta marka qaabka lagu ogaadaan ku sheegay ee barintan u galay qaabka lagu ogaaday een ninkan een dabcan taaj baa loo soo xiray aad iyo aad een ilaam waxa laga saaloon ama waxa la dhaho meel dhow waa commentiga laga sheegay koofer Soomaaliga la yiraahdo daa qaabkii naag gabadh dumar lagu soo galay marka waxaan imo qorsho weyn buu ahaa oo sheekha een ninkan lagu soo okeysiyay maadaama arkayna sheekha oo qofka ag taagan sawirkiisa hadda ay sayf soo dheel marta u baahiyay sawirka ee sheekha oo gabadh qof dumar oo ag oo taajkii qaba ayuu ahaa marka waxaan silsilad isku xiran bay ahayd mise bal fafay sidoo muuqata marka aad fiirso aqliyan aad fikirto ee maskaxdaada maalintii tuujiso waxaad fahmi kartaa waxaan u nahay barnaamij laga soo shaqeeyay oo laba arrin labadu waa dhici karta in laga lahaa in sheekha dhaqaale looga helo oo qofkan uu dhaqaale sheekha uga qaato iyo in maaray sumcadiisa lagu dilo badalo maadaama uu nin caalim oo sheekho
maartii diintii xun baarsan u yahay labada arimood ba aad bay uga egtaa marka aad aqliga fiiriso waxa way xogaad maskaxaad ku tuurto iskuul leh maskaxa ah sa inta aan ka soo tagno maxaa dhacay inkii habeenkii guriga waa la soo galiyay la geeyay waxa uu sheegay sheekhi aadan qaran fasax baan ay buuray sheekhi faruq ka qaaday marta sababta marka lagu ogaaday baan rabaa inaan ku sheego waxaan inuu nin aha oo uusan dumar ahayn guriga lagu soo galbiyay ninka arooskii lagu soo galbiyay guri ku dhigeen bismillaah haye TV iyo alaab ka xaday isla ninkii oo qofkii arooskii ahaa ninka ahaa naag iska dhigay markuu arintii sameeyay ee TV iyo alaab xaday ba booliska soo qabtay marka booliska markuu soo qabtay haweenay booliska yaa waxay baaritaan ku sameeyay ruuxan tuuga wax soo xado markii hore dumar u ekaa ba dabcan dharkii dumarkana qabay aroosadna ahayd baaritaan markii lagu sameeyay wixii wuxuu noqday nin nin markuu noqdo marka saddex dambe lagu soo ogay mid waa tooganimo mid waa qof isbedelay oonin naag iska dhigay midna waxaa weeye aqoonsigiisii dabcan yuu bedelay oo naag ahaan ka dhigay saddexa dambe lagu soo ogay maxkamadda la keenay maxkamadda markii la keenay sheekhii sheekh maxamed mutumba muuse joogin maxkamadda lakin nin keliya la keenay ninka marka maxkamadda markii la keenay dacwadii markii la dhegeystay racfaan waxaa la dhaho yuu qaatay waxaa fursad loo siiyey in lacag dameyn ah intuu bixiyo dameyn ahaan lagu sii daayo 24 bishan janaayo in mar kale maxkamadda uu kasoo laabtay si kiiska loo dhegeysto sheekhi maxaa ku dhacay horta sheekhi aad buu niyajabay muddo gurigiisii hadda inuu hadda ku laabtay marim haye lakin warbixinta marka baa 4 buu kasii maqan yahay xaafadiisii kalegurigiisi caadiga min weynadii sheekhi wuu khalkhalay adi adii aad buu u marar dilaacay oo niyadda ka jabtay masaajidkiina waa laga mamnuucay iyadoo la ilaalinayo sharafta diinta iyo maaratay muslimiinta masaajidkii laga mamnuucay sheekhi oo inuusan maaratay tujin karin oo soo geli karin inta arintan baaritaanka lagu sameynayo lagu ogaanayo xaqiiqda rasmiga iyo wixii ka dambeeyey iyo qaabka u dhacday sheekh marka culimmada halkaasi ka mid aha oo masaajidka dabcan halkaasi muslimiinta halkaasi jooga oo xaakim qaadi ka ah yaa wuxuu sheegay ama uu ku tilmaamay arrintan inay ahayd arrin niyadjab ah oo aad maaragtay looga xubaaday oo sheekhaasina ku noqotay uurkutaal iyo xanuun sidoo kale waxaa la sheegay sheekhi hadda inuu u baahan yahay la talin loo yaqaanoonsultation in la siiyo sheekhi lala talin maadaama shoob uu qaaday oo maaragtay moraalka uu ka xumaaday dee waa dareemi kartaa qof caadi hadduu ahaan lahaa arrinta ku dhici lahayd wax weyn hadda ma sii ahdeen lakin nin diin xumbaarsan oo sheekha oo culimo ah imaam oo hawl noocana ay ku dhacday arrin adag weyn waxa ugu weyna uu maaragtay uu fasiran karo waxaa weeye in bulshadii muuqaalka iyo sawirka ka qaadan karto inuu noqdo sawir aada u khatar ah iyo suurad xumada ka dhalan karta sheekhii oo arrin noocaas sameeyey in bulshaduba ay u aragto in arrintan uu kas u sameeyo sheekhu marka horeba hawlo kale qasad u watay ku jiray bare ikacase warbixintu waxay qoreysay in gabadh laga islaan ay ninkan naag gabadha soo kiisiyey laga soo guursaday oo guf iyo gabaati iyo xoolo qallagay islaanti waxay sheegay taal inay eedo u tahay marka warbixinta ma ku jirtay waxaan maqlay iyadoo islaanta tidhaahday iga maqnaayo cunuga iga maqnaayo soo iga maqan su iga maqnaa haddana wuxuu ii imaaday un isagu oo dharka dumarku kala qoosada waxaas maxaa loo malagala horta loo warbixinooda akhriyay inahaas hadda maana ku arag laakiin dabcan dee ninkan hadda naagtis ka dhigay nin reer kasoo baxay unbuu ahaa ama qaraabo ha ka soo baxo ama reerkoodii rasmiga ha ka soo baxe sheekhii hadda adiga hawshii way ku cakran tahay wuxuuna u baahan yahay la talin iyo in maaragtay hawshii baaritaan rasmi inta lagu sameeyo sheekha loo tusa bulshadii in sheekha waxaan beri uu ka ahaa laakiin la khiyaamay oo maaragtay hawl aada u qaab daran lagu sameeyey maadaama nin culimoho waxa weeye dadka tusaale waxa uu ahaa sidoo kale hadda masaajidki ma soo gali karo imaamnimadiina waa laga joojiyey inta baaritaanada ay socdaanbulshadii iyo dadkii aada tujinaysa masaajidkii jooga maray ku arkaan dhaho sheekhii gabadh nin gabadh buu nin ahaan u guursaday waa arrin adag weyn marka hadda muuqaalka hadda la arkay ama loo socda lagu arko waa la iskaa tusiyo waaka sheekhii dadka ka falcelinay arintaasi iyo dadka hadlay waxay sheegayeen in ay jirto in sheekha waxaan la yidhaahdo maskaxsi la bedelay oo ama sixir iyo
program saa lagu sameeyay nasarxaad lagu sameeyay oo waxaan dhanbaba dadkii qarsoonaa tusaa sawirgal ma tahay ni way dhici kartaa hadii jeebna qofka caalamka iyo qofka jaahilka heen cilmiga lahayn isku mid ma aha qofka caalamka ah ee wax bartay aqoonta markuu wax guursanayo waxyaabo badan diintana wax sheegaysa gabadha waxyaabaha lagu guursado sifooyinka sheekh maru gabadha guursanayo ama qofka caalamka ah hata qofka caadiga ah gabadhii waa in uu gabadhii arka oo gabadhan uu ku qancaa lama jiro ruux iska guursanaya ruux magoogan oo iska duuxa madoogan dhawaan ninku uu noqon karaa way dhici kartaa marka saad sheegaysa hadda in sheekhan la khalday oo la sixiri waxyaabaha lagu sameeyey camal camal cunto ama biyo sharaab ah wax loogu dari karo ama dhar wax lagu akhriyo oo aartay wax loo geeyo amadahan lagu geeyo waxaad iyo koofeed iyo saxmad waxaad weeyey markiiba ninkii istaroolka qayb gabadh noqonaya aad iyo aad dad baa waxaa arkayay si firkad uu taa qabo oleh ku dhaliilaya ragga dumarka hore qabay ee doonaya inay islaan kala labaystaan macnaha degdegoodii iyo wax qarintooda inay sabab u ahayd arrintaa kale leah mar kale sheekal halka iga baxdayba waxaa baan ka shikiyeyba hadda ilaahay kama dhigee in islaantii odaygu hore uu qabay inay hawshan hadda islaanta biyo kulul kugu shubi saliid kulul kugu karkarini ama laga yaaba inay naftaadaba inay dishi ay ku dhiirato wax kaleu kusoo kartadhe in intayba ku aragto inaad waxun guriyeynayso ood gabadh shukaansanayso inaykumuqutoa gabadh baan ku hayaa qurux badan xaaj sheekha war laga keenay oo hurgees ka soo baxa isla uganda waxaan ku maqlay inuu yidhahdo sheekhu waxay ag mari jirtay gabadhan masaajidka sheekh uu arkay wuxuu ilahay gabadhan masaajidka ag mari jirtay waxaana ku qancay akhlaaqdeeda iyo muuqaalkeeda marka taas iyadoo laga duulay waxaa laleeyahay raggu waxay inta badan islaanta labaad samaysanayo dabcan hadda sida arooska lagu sheegay gabadh waxaa lagu yhi laba neef aadhu qalay aroos yar kinyajib u eka oona aada u weyneen fudeedka ahaa marka waxay leeyihiin ragga guursanaya xaaska labaad waxay sameeyeen degdeg fara badanoo waxyaalo badan la qarinayo marka dad baa eedda u saarayayba ragga islaanta labaad guursanaya usii harikasheeni hasta dejanina horta dhinac marka laga fiiriyo qofku markuu cilmi badan uu lahayn way dhici kartaa qofku inuu dedego laakiin qofku markuu aqoon leeyahay siiba diinta waxaa laga yaabaa inuu hawshan dhinacyo badan uu ka fiiriyo kadib markii hawshan uu si fiican u ogaado ee gabadhii uu ku qanco ehelkeeda la xiriira ee wax badan iyo macluumaad badan oo gabadhan ku saabsan akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeed markuu ogaado kadib hawshii guurka inay timaado marka laba arrin way dhici kartaa in maaragtay hawsha sheekha loo hoosgeliyey oo hawshan dee dadba ay ka dambeeyeen siiba gabadha hadda uu qabay xaas kaleto kale waa laga yaabaa suurgal de wayba dhacdaba islaan intay ninkeedii raalli baan ka ahay gabadh guursa tiri haddana habeenkii gabadh imankii loo gelbinay intaa sahayn weyday marka ragga waxaa leedahay waa suurgal waxyaabadhici kartaaba gabadhii weynaynta maseertay in hawshan iyada ay soo agaasintay oo ay ku tiriba sheekh maadaama dee aad gabadh kala rabto oo guur kale uhun guri uu ka hayo gabadh qurux badan baan ku haya kadibna ay ninkan ay hoos gelisay si maarata howlahan uga fogaado oo mar dambe uusan uga dhicin ilaa hadda khaaq iyo waxba sheekh mawta waxba u furmay waxyaalo badan oo tasha ku furmay hadda marka ma aaminayo mar dambe gabadh kale inuu guursado ogaaba inuu rijaaraga ku noqdo tiisi hore bu ku tagnaanaya marka waa arrin maxay ku noqonaysaa wuxuuna mar dambe ku noqonaysasku ka qaadoyaa u noqotay marka niyahow hawshaasi hawl ugubaabay noqotay xaqiiqatan markaan intaad aniga aan warbaahinta ku jiray iyo intaan hadda aniga noolaaba noloshada waa markii ugu horreysay aan maqlo arrintan macnaha markii laga fiiriyo dhanka diinta dadka muslimiinta ah qofmuslimguurma ayaa loo hoosgeliyay ama qof caadimaarata nin culimaa hawshan oo kaleeta markii koobaad aan arko ee ay ku dhacdo way wayse dhici kartaa dhacdooyin noocan oo kaleeta ille adduunka waqti dheer soo jire inay meelaha qaar ama caalamka inay ka dhaceen ama maarata ruux caadi ama ruux aqoonyahana asoo kale ina ku dhaceen laakiin tan waxay noqotay xaaji ugubaha wargeyska daabacay waxaa la dhahaa daily monitor wuxuu kasoo baxaa dalka uganda dabcan sheekhuna imaam buu ahaa oo sheekh maxamed mutumba baa la dhahaa marka warbixintan lasoo daabacay waxaa la yidhi afar beri gurigiisi kasii maqan yaha baa la yidhi oo dee xaalo xun bay ku noqotay marka malooj buu degay
ما مسكحه انت قفي مسكح عري مال مساعد كمل فوق قبلها شيخي صح لما شيخ مال مال اجره محكمه دار انه سن امانه بالا شيغي وجهي كوباد نينكي نينك ناكت اس كدغي ما عرفت شيخ خيامي ويمادي شيخ موسى امانن مرك شيخ طبعا وربحنت وحي قلتها شيخ ان لا خيامي ارق معناها خيانه قلتنيسا او شيخ ان لا خيامي بيليين مرك حتى قال حتى وفاهم كرا وعقا قال حتى ويين قف علماء وحيابها نوعا وكلت انه سن كدعينن لكن هاوشن ان طبعا اهيدون هول ابابلن ما لا سحريه اما قاب كلا تو زانت وين اي مسرته كدبيس اما قابل دون الشيخ اما سمعتس ان لودل اما مارته حقا لعقا لوغا جبسو وان هنغري شيخ لا قادانيه او لعقان لو وخيو كلت واخ وير تسنيسا قف كان شيخ لو مهري نينكه نايس كسو دغاي ان او دريسكي انتو كفوفاي تي في يالا بسكاداي سال لو سوقدا سال لو اوغادي مركا adiga hawshaas ay u dhacday asagoon waan arinaad iyo aad ugu baho waxa weeye aad loo hadalayo baraha bulshada ee Soomaaliba in waxa arkay Facebook maalin oo soo qoray iyo English soo qoray markuu wuxuu yiri bal intaas af Soomaali igu dhigay igu fasiray sheekh sheekh Imaam Warar waan dhaho nin naag ahaan u guursaday marka waxaan filayaa inta aan bay daawadayaashu kaga sugeeyeen oo faafaynta ee su'aal Sweden mudan ba jirtay aw raaki gabadh laga soo gursay ilaa ninka noqday sax ilaa hadda markaa ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxay oo laga hayo cidii ka dambeysay arinta lama hayo laakiin waxaan filayaa booliska baaritaanada ay sameeyaan in macluumaad rasmi ah lagu ogaan doono iyo silsiladan iyo hawshan cidii ka dambeysay iyo say u dhacday iyo ujeedka laga lahaa lama sadan markaa dawada waxaan ku soo gabagabeynay dhawreysiga gaarka ah inuu kaga hadlaynay wadaad sheekh ama imaam ama sheekh aan ka ahaa wadanka Uganda oo gabadh qof nin ah oo dumar iska soo dhigay loogu guuriyay isla dalkaasi arintaasii waxa ka dhashay hadalayn badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka waxaan barnaamijkiin la socodsiinayaa Cabdishaqid Danaan ah tan inta ku kulmo barnaamijna aan kala waxaan kaga tagayna fi amalillah.